okay so waxa jira habra badan oo abeesooyina oo naagahan yaryar ee masaakiinta ah ee la qabe maxaa la dhihi jiray sida fiican u nool raba inay ka soo bixiyaan meeshaas kuwa yaryaraay hadda aan guursan ee fresh ka ahaana inay uga sheekeeyaan khaaq iyo indha cadays iyo qararac iyo oohin iyo waasilic iyo you understand so waxay sameynayaan waxa jira gabdhaha yaryar weligood xataa nin shukaansanin oo nin Soomaaliya kaaga sheegaya waxyaabo aad yaabaysid nin waa kana naaguhu naagaha kale ma jecla haddaad aragtid naag Soomaaliya oo meelaha indha cadaynayso dhaysa naagaha awdooda wax ay u doodaysa malaha qaa'imad waay naag Soomaaliya meelaha taagan oo nolosheeda fiiri daalantahay tacbaan waa understand gabdho badan oo waxa jira barnaamijkii ku taxan oo maartay clean oo nadiif ah oo ragooda ka dambeeya oo maartay la haystayaal iyo daanyara aan u baahnayn waayo naagu markasta in la hogaamiyo rabaan naagahan kale haboon sideeday dhahaysa arkaa ku soo qoraysay abeesooyin baa la dhahaa waa abeesooyin waa 45 bay jirtaa gabadh yar oo 19 jir inay suuqa soo galayso way diidan tahay way ka xun tahay ma rabto ma arki karayso waxay rabtaa iyadoo 18 kilo oo make up marsan inay raggu iyada la hadlaan maadaama faarax uu daalay waxa waay garoobada xataa isku suuq geeyaan gabadh khibrad laad u baahan tahay hell no brother abeeso 18 kilo make up ay marsanta brother waji ay noloshan ka leedahay ma jirto gabdho yar oo badan way jiraan oo nadiifa oo clean oo raba noloshan rajo kale laakiin maxay kuugu taalaa 90% abeesooyinkii baa suuqa ku jira oo internetka dhex fadhiya mataqaana naaguhu naagta nadiifta ah ee danaheeda raacatay nolosheeda ka adag ee maaragtay ciyaalkeeda si fiican u korsatay ninkeedu nin hogaamiya uu yahay oo ay daba fadhida ninkeedu u shaqeynay wax iskugu aadinayo nolosh maartay si fiican oo nadiif ay ku socoto waxa ku dhaar mataqaana naaguhu waxa tahay gumaysi baad ku jirtaa ma aha inay gumaysi ku jirto nolol fiican bay ku jirtaa uma quurayaan naagu waxba uma quuraan naagaha kale waxa laga yaabaa tusaale hadda ragga firi ragga say soo xushmeeyaan baan ku sheegaya maxay dhahaan xalliye marka meelaha igu artama Facebook ama oo professor xalliye macallin xalliye ustaad waa xishmad waa respect ragga waxba isu qiraan ninka ragga markuu arko ninkan waa millionaire xalliye waa successful man yes wuxuu leeyahay xalliye yes ninkaas waxa waay waa ku taxana ninkaas waxa waay waa respect karaya ninkaas waa ka dambeeya ninkaas waxa naagaha hadii naag billionaire ay qolka soo gasho oo iyadoo lagu jiro meelahan saloonka ama maxaa la dhihi jiray isheeg maaragtay meelahan maaragtay isheeg naagaha cidiyaha loogu hagaajiyo ama whatever hadday soo gasho naag caana oo lacagta adduunka haysata oo balaaya oo naagaha kale la weydiiyo naagta ka warrama maxay taraysaa bay ku leedahay way daalan tahay like naagu way ogyihiin you understand waxna isuma quuraan laakiin ninka ragga high value ga waa inuu ninka kale ku respect gareeyo oo ku xushmeeyo nolosha meeshuu ka gaaray meeshuu ka taagan yahay hadduu rabo inuu kor isu soo qaadana uu ka daba tago no problem wax ibar intaasoo maxaa la dhihi jiray entrepreneurs ama maxaa la dhahaa isheeg entrepreneurs ama maaragtay isheeg coach aniga iga waaweyno professor brother session waa buugaraysana calaa saacad ila hadal keliya just isheeg how you did it bro like see camaleti nolosha halkay iga jirtaa I respect your success waa kugu qadarinaya guushaad nolosha ka gaadhay meeshaad nolosha ka taagan tahay you understand laakiin naaguhu sidaas maaha so process kan indha cadayska iyo social media the way ay u isticmaalayaan Soomaalidu waxa ku lumaya gabdho yar oo badan oo rajo ka lahaa in la guursado shaaftadii baa la barayaa tuugsigii baa la barayaa sida nin loo scam gareeya la barayaa all of a sudden 10 sano kadib naag kasto hadda 20 sano jirta 10 sano kadib waa 30 sano jir waa naagta qiimaheeda wuxuu ku xidhan yahay sida uu eg tahay naturally iyo da'deeda labada haday dhamaato waa zero that's why aad aragtay all naagahan waa weyn internet ku jiro dhan ay make up ka iyo qashinka iyo maxaa la dhihi jiray maartay u marsanayaan kuwan xataa maartay kuwan sunniyahan xataa iyagoo feega ugu jira kuwan qalina uga buuxa you understand
wax kale maaha way ogtahay qiimaheedu inuu ku jiro sida way ogtahay iyo da'deeda age is a number hell no age is not a fucking number brother age waxa waaye naagta qiimaheeda age number ma aha brother haddaan ku sheegaya buugaan akhrinayaa waxa ku qornayd kor iyo hoos naaskaagu waa dhacayaa naaskaagu wax fiican ha ku dhaco naagaa naaskooda wuxuu ku dhacay luusaro siday ciyaal uga dhalayeen sidii maxaa la dhihi jiray ay maaragtay meelaha ugu soo maaragtay qaraabanayeen waa daalan yihiin you understand so gabdho yaroo badan oo ka lumaya way jiraan processkaas laakiin maadaama naagihii emotional ay yihiin naaga badan baa soo qora xalii adi ragga basma wax ka bedelaysa anaga xataa no waxba kuma qaban karayo aniga hadda xilligan joogo naag waxba uma qaban karayo sababtu waxay tahay macaamilkii xataa dhib buu noqonaya waayo logic kama soo horeeyo maskixiyan sida u wayar garaysan tahay emotions baa ka soo horeeya gabadh Soomaaliyeed iyo qashin aan loo joogin ay ka hadlaysaa you understand so gabdho yar waxa jira direction u baahan direction ka sida kaliya ku heli karayaan waa inay ka helaan nin laba xaniyoodla oo hogaamiya oo u sheega sida saxda ah ee ay wax u jiraan naag adiga ka weyn oo is soo garaacday oo 18 kiilo oo make up marsan habarteeday ka tahay inay ku sheegto tala aad ku liibaanto habarteeday ka tahay laakiin aniga nin ahaan nin kasta oo laba xaniyooda talada aan siinayo waa experience-kayga waa wax akhriskayga waa aqoontayda waa waxyaabahan real life ula macaamilo like ninka ragga waxa waaye wuu qirayaan waxaan wado iyo noloshaydu say tahay everything okay laakiin naagtu saas maaha anna waxaan u sheegaya waxa waaye wax aan rabo inuu isaga noloshiisu ku badbaado waxaan rabo in noloshiisu ay ku badbaado waay naagaha by the time ciyaal dhalaan hal mar ka badan la furo nin wax la dhahaa ma qorto baraada suuqa shaaftaday ku jirtaa sidii lacag u samayn lahayd ay ka fakaroosa adiga you understand so way jiraan and I think inaan maxaa la dhihi jiray in the mustaqbalka u baahana inaan la sameeyo collaboration ama maxaa la dhihi jiray wada shaqayn gabdho nadiif ah haday jiraan oo maaragtay samaynaya wax bedelaya sidii saxda ahayd ee gameku ahaa u shaqaynaya nimanka qaba ama nimanka iyaga maxaa la dhihi jiray maaragtay ay niman maaragtay laba xaniyoodlayaal yihiin oo nadiifa noloshaan meel uga socda so taas waxay caawinaysaa in gabdho yar oo badan oo masaakiin ah runta loo sheego hurdada laga kiciyo xataa naagaha qaar hooyooyinkood abeesooyin waa maamada iyada dhashaan rabin inay meel aado waayo maamadan ma aha marka laga tago maamanimada marka laga tago waxa waaye maxaa la dhihi jiray iyada abeesa waa single mom ragga badana waan u sheegaa hooyadeed hadday single mom tahay ka carar baraada systemkii hooyadeed bay haysataa already anug taayar iyadoon weligeed nin la hadlin bay program tahay iyadoo dhan